حسن الشيخ رنتي ميركو علي سعيد كلا كلمو تغيب عنا قلوب شراء عنا قلوب سعرق ناي فردو يكا عيو بيدا هذا ووغي مش شنكون او ابقالا با سو قوريا بوس وربتشوك يغل قلتشوك قنع سطح او سو دقيا ابدال انا عنا قلوب دام ديگان كان نحي انبا ضياش مركات شوكي انبا ضدك شوكي ديگان وحالو قادر نينا عنا قلوب عنا قلوب الله مدحوني حقا مدحوني كيانك جلميدك يسنبلو شاتر ياسر دونك وحسن موسى عرها وانا حوالي مركا قولو ان المم موسى طاتك لسا محابا هاي سايد يسنبو سامحابا محمود بابارا سامحابا هاي سايد بيدتك بدايهين ساعتك هبر قدر يو ساعتك ترجع لويسليهين سلابانك هاشم يو سلابانك رحاج سلابانك هبر قدر ويسليهين ملوكرا dadkii wad collection ba ka dhigaysaa dadku wadadooda la sheegay weesleeyeen ee torchale wasan horow sheegay waxa weeyaan Saad iyo Sibir شيخان وحها شيخي علمدي هوري سيدا وركا كوهايا ما تاريخ كوهايا شيخ لغا سياريستو ولغا دعايستو مقام بحلقا كويالي ولغو لها انشري إن أنا وانكو قرص صدا يدو ألغان بيال كويسي ها أييدي وقافي حاج صالحا يأووغي وحسن حاج صالحا وقالقوم إنا يدو أنا هاي من خير حسن حاج صالح علي سعيد شيخ غور بحيوتي سا يا شيخ بدال بالي لأور تالقل الشيخ لو قلت ما قاعد دري واش شيخا شيخي وحان وفرين ام نلو حقيقي انو كدر دار مي او كدر دار مي علمي دواوين شيخ سومو ايو امام داهر امام كقود اي ابقال مركا قاعل اي حيال اي حيدد ايانو شيخ انا هايورتا كعاني يحان ويا هاي باولا ديغان كابدال وقياستي ودو حيام قالوين كبربرا يا هرقيسي هالكاسو كواسين يا هاي سريو قوتو شيخ ابقال oo ah odagii dhalay beesha ballaaran ee Abgaal ee Soomaaliyeed hadaba baa gadhe sakariye Nuur Saajin oo baryihii u dhigay dadyoga geeska Afrika ku dhintay iyo ku noolba ayaan kula kulanay xabaasha sareeyo guuto Sheikh Abgaal isagoo ku sameeyay dayactir iyo rinjiyeen aba gadhe soo dhawow sakariye Nuur Saajin ee baryihii u dhigay waxa isku xirisay dadyoga geeska Afrika ku dhintay iyo ku noolba mar ku noolba weyn hawrna say iyo Ethiopia iyo halkii iyo waxyaabo kale iyo Saad iyo Saleeban iyo Turjiclo aanu maanta weyn isaga laftiisa iyo ku akhriyay ku dartay maanta waxa dayactir iyo rinjiyeen iyo foox u shidaysay xabaashi Sheikh Abgal basoodow aad bad maasan tahay barqad Saleeban galaal tani waxa ajeeb aad meel walba joogta horta soo dhawow halkan waa qabrigii Sheikh Cali Isbaan ama Abgal Sheikh Abgal weyn Isbaan أما علي عثمان أبقال ولو قرنو جيه أبقال ما همرك كوبادا ما نومك وصلنات كي لبعض أنو دايعتير كسامينينو أما أنو كورمير كسامينينو رنتي ديتك ديغانك أيام هادي يسوغناتي أو قبرغان أو دي تاري فعوين أو مبدين شري أما هالكن مقالينا لوغو مقعدري أو مقالين أبقال أما أبدال سيلو يقانبا ماركا رنتي ee qubra kale uu iga duwan yahay wax badan buu nooga duwan yahay horta shaqo Abgal Cismaan dadku Soomaaliyeed oo markii hore ehel iyo qaraabo yihiin Abgal Sheikh Abgal ama tafirtiisi qayb ka mid ah ehel iyo qaraabo nahay su'aalo ahaan walow di garanaya ama Abgal laftiisa garanaya wax laga baad inay dhigu ku balaadhaan ama ku waweynaadaan laakiin tafirtiisa adii aynu soo qaadano Cali Gaf iyo wursangeli labadaas oo isku hooyo ah Cali Gaaf iyo wursangeli iyo wursangeli Abgal waxa dhashay Gaafi Haaj Saalax aniga Gaafi Haaj Saalax Gaafi Haaj Saalax oo aniga markaa ayay igu beegmaysa markan abtirsado oo aniguna waxaan ka haybahan ama jifahan Xasan Haaj Saalax Ahmed Haaj Saalax oo wada yaqaanana koonfurta ku nool yahay Beledweyne iyo gobolka Hiiraan oo waa ugaasiida Gaalcacsha marka Xasan Haaj Saalax laftiis wuxuu ku aasan yahay Masagawa waa halka ay magaalada gaarka ama xarunta u ah Abgal weyne awoogay Xasan Haajina oo walaalkeed ahaa Gaafi Haaj Saalaxna uu ku barbaraasan yahay
تالوين سنو كلا مقوروه ده والضيع تري حوالو وين بكليهين يقول سبر بريالا وقل قدود قل قدود وقل قدود مسجوا بالله ده قف كسو قرنا يا حكي نقد عون طنا وتاريخ عن يلا هذا اللي يمر اللي كيني كل بدت كل لكن عن تاريخ رالي جاهين أما وحبذ نسوي وحبذ بارين مركا قال يحيال يحدد أي يعني شيء خلنا يا رستك كعني جهان دتك الدجاج كنا رنتي ده وشي خالد إم جاد وين لوجو ما قاعد راي علماء دونا دير رنتي وحيلين هوينين يقيمين يحترام ين لود عيو إلى عليو مركو شيء خد شيء ما قاعدين وكم دي إيش يخدي وينين دين تسلم كفافين أي وحلي جمرك هالكان أي أي تيسي أي نقطي وأنا أقول لك أن أنا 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 علمته ده وقاسيته ده إماميته ده سجالي لحدن كي حلقي انقلاب كوكو قبصي سياد بره صوماليا ويمكا اللي قد شوغو شان يكون تصنادات ماركا وحان شرطة أو يوغو ماشا أبقال أغوغو سرية قدس الشيخ أبقال لك وكوغين إلهي ارتاونا حريستون دعين دونا وحان كروا عن دوني هالكن عن تعسي عن وقدرا شيخيني وينا مفتقها شيخي صوما أمد صوماليات شيخ اسمان حدك أو دور كي خرا مركي أن وكل ورقة بي تاريخها إنه وجود هكذا حوال كي سوى موجود بيجي سوى هاي أن دوني إن وبلان قاضي أنتو نوراشي إلى هاي كأن تفردوسا كورابية إنه سكول أما دوكسي إيه مساجد وقفة وقدي سدونا هالكان الشيخي تيسي بين نقطة إلى هون حارستو وأنا صابت إن المرة بعد هالكان نمالنا dadkii aan la wadaagno maadaama balantii ay sugeeyeen sheekhi inuu weeyo ducayna faatixada marno ilaahay inuu jeedo firdiso ka waraabiyo sheekh weyn oo Soomaalida Soomaaliya ka baxay waha oo beeshan ku abtirsada abgal ama sheekh halkan ku aasan maanta qudbigiisa joogno waxa uu tiisi markay noqotay sheekhi sidii dhaqanka suuban lagu yaqaanayo hoggaaminta culimadeena suuban iyo shakhsiyadiisu waxay muujinaysaa شيخ وحان وفرين أم نلحق لشين وكدر دار مي وكدر دار مي علم دواوين شيخ سومو إيو إمام داهر إمام كجود أبقال إن مسجد يوم مدرسة وقف حال كان لوغر إسو ديغان كأبدال لوغر إسو ها وانا فرين تدوني إني قالو دتك ديغان كبلان تسوقي سي شيخي تيسي بان نقطي فاتحادة نوصو مرا بلان تيسيني وفليسا دتك وكدر دار مينا والله بني إنه هذا العرس وإمامك جود يقول مجيء مثلاً كوين له بلها أبقال إيو الشيخ سومو أو يسمونه المفتئة مركا وي بلنتو فلين دوانا شيخ مركا مساج كهكذا كل كمودر دارم قبر جو كليه وحكودر دارمي سين الله حقيقي شيء مساج كقبلتين كأه سيلع كويلة استجنا إن أي بيش أبقال أي اللي بنتي لقاطه دردارن كشيخنا يفلسه أي هالك هاب مساج كاسي ده يعطي القصمة يو ومساج تاريخية ومساج سوتشرينة مركا وانو كبارك هي مساج كا دردارن كشيخة إن أي فليان وعمل فليو اللي بنتنا أي قاطه بيش عسي وحوين وقول وين أو تاريخ الصومالي البلد هبه كويران دوران إن شاء الله سادر تيد وحانو سميني لستيو كبحضوها دي شير ديدتك ديغانكو نكهو قلنين قو كشران سي لو وضاو هلان يمكو يركس وضاي صومر لي ولانقوين بلغو سمي سيدريقو هلان شيخ لغو سو سيدر تيد امي كلمة دامي امانا ياندوان ولا فلا يو وحي ارنتني قو قل حالو تاي اني ان كسو دوينات فيرتيسي علمادي اماميدي ملاقيدي واسيدي لمانتود ايو عيد كستبا oo in la soo siyaarto saas awgeed baan qurxineyna waa ka calankii asaaruddiinka diintii oo qaafta ama asaaruddiinkan leeyahay ama ahlus sunna wal jamaaca dadka deegaankana waa dad waa culimadii Soomaali lagu yaqaanay ma aha runtii dad reis uu ku hayo waa dad og shiikhan iyo qiimaha uu dadkiisa u leeyahay man
ilaa wa maut kuye qabri lagu adkeeyo awara sugaye marka lagu amsiye lagu saidana malaayikti ilka itihami donte ilaahu nagarasiye qawlki ambiyada wayahay daawad yal waxa barbarka ku sugan muusa aw xasan oo kamida odayaasha deegaankan magaaladan abgal ama sheikh ab abdal soo dhawow bal taariikhda qafrigan sheikh abgal wixii aad ka hayso iyo bal soo dhawow bismillaahir rahmaan rahiim taariikhdan sheikh abgal ku taala abdal anigu intii aan kacaamay waan ugu kacaamay way iyadoo laga seereysto halka taabuudku yahay dhowr goorna waa la soo booqday 96 mir baa la yimi waxii bashaab galba timi bash abgal baa timi heer soomaali way siib abgal way waa soo booqtay way way muddada waxa ka dambeysay imika muddo laga joogo sanad ayaa mir la yimi hadana wufti balaaran baa yimi wuftigaasi wuxuu kaloo intaa uu ku daray uu ballan qaaday inay sameynayaan masaajid iyo madrasad waqfa ayuu sameyn doonaan deegaanka abdal in imika wufti kale hadda inuu yimi saacadan nala jooga marka uu soo booqday sheekh abgal cismaan marka waxa ay taabulsheenayaan sidii arrinkeeda loo geli lahaa masaajidkii iyo malcaamadii dhulkana loo bixin lahaa loo heli lahaa loogu tuuruci lahaa annagu aanu la shaqayn lahayn diyaarna waanu nahay way sheekh abgal halkan dadkoodu booqashadii u dambeysay abgal ay soo booqday waxay 96 way wixii ka dambeeyay way go'day tan ay ku xigtay imika 2020 ha 2023 sheekh abgal waa sheekh loogu magac daray degmadan abdal ha magaciiba halka laga soo dhexday magan ba halka ku yaalay waa lagu ilaalin jiray in anigu waan ku garatsada iyadoo halkan abgal ku haysay ha in maqaamkii markii dambe qol yar buu hayo sheekh baa joogay wax baa la xus jiray siiba sheekh abgal si xus jiray marka imika iska dumikaasi oo uu baabay marka muddo imika lama koobi karo dad waa 100 sano iyo wixii la halmaalo ma noqonaysa Ismaaciil Axmed Cabdi isna ka mid ah dadka deegaanka Abdal ayaa isaguna naga waramaya bal taariikhda iyo wuxuu koog yahay xog maqaamkan Sheikh Abgal oo ah sheekhi dhalay beesha Ballaaran ee Soomaaliyeed iyo haddana ka talisa fila Soomaaliya bal soo dhawow taariikhda sheekha iyo wuxuu halka haysta xog Bismillaahir Rahmaan Raxiim Asalaamu Calaykum Raxmatullaahi Wa Barakaatuhu waxaan soo dhaweynayaa barkadow adiga iyo tiimka kula socdaba sidaad sheegtay waxaan ka mid ahay dhalinyarada deegaankan degmada Madheera haddaan soo noqdo qabrigan amba qudbigan amba sheekhan ku aasan magaalada Abdal horta waa markii kooda sheekha magaalada loogu magac daray weeye magaalada intaa leegeed intaa soo jiil iska bedeleen waa magaalada loogu magac daray Abgal Abdal halka ka tawaa Abgal sheekhan wuxuu ahaa sheekhi culimadii hore sida warka ku haya ama taariikhda ku hayo sheekh laga siyaareysto oo laga ducaysto oo marka dee lagu la bari jiray buu ahaa muddadii imika xukuumaddii rayidka hayda Soomaaliya 96 ayaa mar abgal halkii reer abgal yimid halkan ama tafsiirtiisi intii wixii ka dambeeyey oo kuu dagaal dhacay burburro dhacay dowladdii siyaad barre kabacdi 96 markay yimaadeen waftiga ugu dambeeyay buu markaa inta la xuso 96 kii halkan yimaadeen waxay sameeyeen qol bay halkan uga dhiseen halkan yara dambe sidii qofkii oday ilaaliya oo hagaajiyo fuuxa u shida oo dayac tirka ay qolba looga dhisay kabacdi dagaaladii kabacdi waa lagu kala tagay deegaanka dadkan deegaanka magaaladan la magac baxday ayaa waxay diyaarisay inay iyadu ilaaliso dayac tirto maadaama sheekh de caalimi yahay oo dad magaaladana dad magaalada intaa laga abdal meel ka salaqay asaaskeedu wax kulahaa oo lagu ma qadariba ka bacd markii oday gudbintay dadkii deegaanku sidii gacanta uga hayeen waqti dhaweey sanadkii hore 23-gii ayaa waxa yimi wafti ballaaran oo ka socda ir Soomaali ayaa halka yimi waxa hoggaaminayay ninka lagu dhahdo Sikariye Nuur Saajin Hablof iyaguna abgaaloho la dhahday ka mid ahaayeen kasta ka xusi karo caasha oo markii ugu horreysay iyaguna yimaadaan taariikhda wixii ka dambeeyey ayay ahayd
waxay markii dadkaasi yimaadeen wufdigaas waxay balan qaadeen ee sheekha hagaajinayaan ay u sameeyaan waqf u bixinayaan doonaan inay masajid iyo madrasad wax lagu barto quraanka iyo masajid lagu tukado ay u bixinayaan waqf intii ka bacdi anagana waxaan loo raacay aanu qaadan maadaama intaa bixinaysaan inay aanu qaadanayno dhulka inaanuguna haddaan deegaanka nahay amba odayaasha markaa joogay amba dadki joogay deegaanku waxaanu qaadanay inaanu dhulka anaguna qaabilo onaanugu dhulka dhulkii madrasada masaajidka laga dhisa anagana naga diyaar falilahi alxamdu waqtigan imika ku jirno 24 ah ayaa waxaa soo noqday inuu sheekhi weynaaye sheekh cismaan xidig oo dhintay allahu naxariisan lana sheekha sheekha caalimuuha naxariisi jirna ilaahay ka waraabiyo isagii umadiina raxmada dhimatayba dardaarankiisii amba maadaama niyadda amba qorshaha ugu jireen inay hawshaasi fusho degmada laga dhiso masaajidka iyo madrasada abdalba maadaama xaq u yimi inay u ku dardaarmay inay hawshii la fuliyo sagu dhaqsa badan leh taa laajigeed ayaa waxaanu soo nimi sii dayactir iyo hadba xalka xaaladiisu maraysa aanu ogaano iyo waa tayaarka hadda saa loo qurux badan ayaan uga sii shaqeynay muddo labada cisho dambiseba ayaa looga shaqeynayay dadka waqafka bixinaya ka deegaan ahaan waan soo dhaweynaynaa wixii horumara degmaduna waa degmada istaraajiyo berbere iyo hargeysa ayaa u dhaxaysaayo magaalo ganacsiyeedka iyo berberaana waa magaalo abgaale waxaa la reer abgaale ilmaa yar reer dhulkina waa idin diyaar waan idin soo dhaweynaynaa inaa wixii inaa dhulka soo degtaan oo maal gashataan oo dee maadaamu magaalada ugey tahay inay soo degtaan oo qoladiina qurba joogti inay magaalada soo degtay soo dhisato ay soola boqdaan ayaa waana soo dhaweynayaa waayahay daawad yaastaan horeydi ku sheegnay waxaan ku suganahay deegaanka abdaal halkaas uu ku aasan yahay sheekh abgaal oo ah sheekhii dhalay ee beesha soomaaliyeed ee abgaal cismaan caaqil cali cismaan oo kasna ka mid a dadka deegaanka ayaa naga waramay bal wuxuu xog iyo taariikh ka hayo siduu halkan ku yimi inta uu taariikhda ku hayo bal inuu jiilba jiil bedelay iyo in kale caaqilkaa naga waramaya bal qabrigan sheekh abgaal ee magaalada abdaal soo dhow bismillaahi raxmaani raxiim marka hore waan idin salaamayaa qoladiina warbaahinta marka labaadna waxaan u faataxaynayaa qabuurahan inagu xeeran dhammaantood waxaan leeyahay ilaahay kuwii qabrika u nuuro ee ilaahay u shafeeco qaado ee ilaahay uu xawdka jannada wada geeya baan leeyahay ayaan ilaahay u weydiinayna horta marka labaad sheekha warbixintiisa dee sheekh abdaal baa la yidhaa horta halkan sheekha loogu magac daray waa sheekhan sheekh abgaal weeyaan waana qudbigana naga dambeeya anaguna dan waanagana waan soo booqanay oo waan ila booqanaynaa calaya kulli xaal horta waxa fiican xabaalaha marka la booqanayo in loo soo faatixeeyo maxaan ku dhahdaa loo soo duceeya waa midadiin wixii waqaf loogu bixinayo maxaan ku dhahdaaye marxuumka dhintay waqaf loogu bixinayaana waa midadiin hadday madrasad noqoto iyo hadday masaajid noqoto magaalada waa magaalo ballaaran magaalada sheekh abdaal waa magaalo aada iyo aada u ballaaran waa u soo dhoweynayaa aada iyo aada baana nagu soo dhoweynaya way adigu dee jiilba jiil buu ka dhaxay shalay taariikhda waad ku garaadsaday somaha abgaal iyadoo halkan waan ku garaadsaday anigu ha way waan ku garaadsaday sheekh abgaal beesha ballaaran ee cali siciid oo iyadoo lafteedu ka mid a mid ka mid a beelaha somaliland ugu waaweyn iyo culimmada waaweyn oo lafteeda hirwdiina iyo beesha abgaal ee ballaaran ee koonfurta soomaaliya ee hadda lafteeda ku jirta aqalka weyn ee xasan sheekh iyo sheekh shariif iyo kasoo jeedaan waxaad u sheegtay inay hayaan horta cali siciid iyo abgaal dadxdeeda oo gaafay xaaji saalax ay dhashay cali gaaf iyo warsingari abgaal taarikhdaas waa markii u horreysa runtii aan maqlay cadaymo dheeraad iyo xaqiijimo kale waa haddii la rahdo waan kola investigation mark waa heli doonaa hadda adigu baryihii u dambeeyey dadyo geeska afrikaad isku xuraysay oo kuwa nool baynu dee ogeyn hadda kuwii dhintanood ku dartay hawshan maxidiitinimada cali siciid iyo abgaal baad u qabanaysaa oda sheekhii sheekh abgaal aada halkan markii labaad ugu siyaarinaysaa una joogtaa mise arrimo kale oo beesha abgaal lafteeda kuu soo xil saaratay arrimahan well
runtii waxaan ku xaqiijinayaa habeeyraatee dadku way ognahay Soomaalidu oo xantooda way naqaanaa horta habeeyraatee waxaan Ilaahay la hortagayaa qabuur baan ku taaganahay qof beesha abgal ka soo jeeda oo igu dhigri geliyay ama igu hawsha ay soo igmaday ama adduun ku bixiyay ama igala hawl galay sidoo kale noqoto horta ma jirto laakiin si walaal shukr cala waajib anaguba waniga ku sheegay ayeyday oo dhashay anigu waxaan ka tirsadaa ilaa 19 Haaj Saalax ayeyday oo gaafi Haaj Saalax iyo awoogay oo Xasan Haaj Saalax oo anigu inaayadeedo aan ahay nin reer Xasan Haaj Saalax Cali Siciid ya garxajis halka reer Xisaaq ayaa sidoo oo kale wuxuu qudbiga go'd ku yaalay ayago isku barbar aasan oo xiliyadaas ayago isla markaa halka ku sugan ku geeriyooday Xasan Haaj Saalax oo walaashii halka ku soo booqanayay waxa weeyo gaafi Haaj Saalax oo dhashay abga Cali Gaaf iyo Wursangeli abgaal ay booqashay isagoo isagu ugu tagay halka walaalkeed anigu aan ku abtirsado oo uu la walaalayahay Axmed Haaj Saalax oo ugaasiyada gaal jecel iyaguna halka abtirso hiiraan iyo degan beledweyne way isku barbar aasan yihiin waan uga mahadnaqaynaa waxa sidaasi la eeg way dayactiraan si aan warku qabno inkastoo aanan muuqaalo iyo iyaga oo halkaas aanu jeclaan lahayn aan codsanayno in Gaafi Haaj Saalax iyo Xasan Haaj Saalax muuqaaladooda qudbiyadooda waxay ku masagawaa ayay halkaas ku aasan yihiin in sidoo kale noo soo gudbiyaan marka waxa weyn xag sida halkan ay ugu yaalo awgood ay anagan awgeyo iyo ayeydayo ay ugu aasan yihiin masagawaa oo ah xarunta abgaalweyne marka waa arrin xaqiiqa xaqiiqdu waxaan ku ogaan doonaa xirka Cali Siciid abgal waa fogey Xasan Sheikh runtii markuu Cali Siciid kala kulmo tiraba anagu dhow jiraa anagu is aragnay fadhiguu ka ayuu buu yiraahday uu ogyahay marka maadaama jiilka dhexe uu ogyahay kaka waaweyn iyo dhalinyartuba waxa suurtagal inuu ka waaweyn helkiisa bidaa waxaan ku ogaan doonaa falcelinta halkan iyo xaqiiqinta sidoo kale dadka kasoo ku abtirsaday tafiirta Gaafi Haaj Saalax abgaal ka tirsan ama Wursangeli abgaal ama Cali Gaaf iyaga iyo xaqiijintooda mara gara waxaan jeclaan lahaa inay furaan waayo waxaan ogahay dadka reer Soomaaliland dhaguhina waaweynaan doonaan adigu horeyso markay taariikhdaan maqlaan marka gacal iyo xigeel waanahay tana waa noo dheer tahay dadka deegaankuna dab ayaguna way yihiin waana xafideen way ilaaliyeen ilaahay jisaay miisaanka xasanaadka ugu daro awlaadii uu ka tafirmay shiikhan weyne abgaal cismaanaha waxaan jecel nahay in halkan soo booqdaan kulli magaalada maamulkeedii odayaasheedu way joogaan horena way u ilaamiyeen in ay 5,000 oo boos beesha abgaal ku abtirsatay shiikha in maanta ay qudbigsa dulta kor taaganahay abgaal soo degeen in abgaal soo degaan dhul la siiyo abgaal waa meel strategic ah hargey subaxii waa looga shaqataga berbera dekedda berbera oo dekedda ugu weyn geeska Afrika hargeysana waa looga shaqataga dhexdooda ku taala waa meel cimiladeedu ay tahay cimilo aad uga duwan cimilooyinka kale maadaama ku dhex taalo labada gobol dhexdooda waxa la isin aan ka dhex galo su'aal ku weydiyo 5,000 oo abgaala baa soo guuraya boos urbajoog iyo qolqoljoog ganacsato soo degaya abdeel iyaga choice kale laakiin wal dadka deegaanka way ku marti qaadayaan oo way ku soo dhaweynayaan abgaal soo guuro inay soo degaan inay soo guuraan ma aha inay soo degaan cidii doonaysa 5,000 boos baa loo hayaa loo balan qaaday sakhriga baa loo kala dar dhaweynaa habar gidirtii baa soo rarayso saacadkii wadiga keenay daartay tol jeclaha dadku way isleeyeen ma loo kala dadkii wadku collection ba ka dhigaysa dadku wadad wada dhashay way isla yihiin torjale wasaal hore u sheegay waxa weeyaan saacad iyo sibir saacadka habar gidir iyo saacadka torjale way isla yihiin salaabanka haashim iyo salaabanka reex haaj salaabanka habar gidir way isla yihiin dad tira badan waa buug baan ka shaleeyaa wala laakiin si barnaamijyo ayaan ka diyaarin doonaa tiraba ilaa iyo 4 reer oo Soomaaliland degan xagaana degan xagaana qolo kale korka ah xagaana qolo kale kor la dhig baxaa ayaa jira laakiin se isle weli si ugiin sida anaguba reer Haaj Saalax ugaasida gaalcaysha ka tirsan tii wax weyn waxa wadafirti awgi Axmed Haaj Saalax weli ogtay adiguba taariikh aan maqlay hadda tirada intee ognahay de habar noo soo wadi ka doonay iyo nimankii waxa weeye dandaan carre shasha malay iyo Itoobiya guntida waniga ogeyn qoladii saleeban arab iyo saleebankii xagga saacadka xaggan iyo saacadka habar gidir waniga ogeyn bal dadka turaba ilaa imika 5-6 reer baad maraysaa oo Soomaalida inaad ururiso
أما سكان ما كوكو شيء سين قار كلا ضط كلا سمح هذا يسا بس مصام حلا وعمر ببارة سمح هذا يسا ويدتك وبدين قار ببارة أنا متشرتو ويدتك يسله إما كا ويدو جيد ما دوام بهيد قرار الدم الموسى دير باللوجي يعني كونفورت جبوس دكتور جبوس بكسو شيلو إن مل فوقين حلي جهلك يمدين أما يسود جين د ويدتك وديدو بكسو جوريان غدان حسن موسى شو جهيران وحسن موسى عره وعكسوا شيء ذا أما بيشة سعكتر سنت أما أي سليهين علي مذحوين أما بيشة حوال له وعكسوا شيء ذا دبجيت وعكسوا شيء ذا نكلي هذا سنبلوشي سنبلوشي دبجيت حتى حسن موسمتين ونمن بس وتم الموسى ولا الكويت وحسن الموسى وحسن الموسى يس دبجيت مذحوين حقا مذحوين كويين كجلمدك يسنبلوشات رياس دونك وحسن الموسى عرفه وانا حوالي مركا قولان المم موسى يوم موسى حسن موسى ويسلي ورخط سلبان قلال تي اس تي في قدقة أبقال عثمان إدقان كأبدال قلق الساحل.